بسم الله الرحمن الرحيم مركز كسو دوادا أرضي chapter كيني أفراد لكن عشر كيسي لباد lesson 2 قيب تاني وحين كبرنا أن عشر كان لباد concept of heredity قارهان Mendel's concept of inheritance هذا أرضي ما دام علمي يعني أين كسو برنا إنو يهي علمي لغبرته هدها dadkii hore awood uma aysan lahayn in ay fasiraan maxay ilmuhu uga ekaadaan waalidkood as well as awood uma aysan lahayn in ay sheegaan dhirtani kala jaadka ah haddii la isu keeno in ay soo muuqan karaan noocyo ka duwan noocyadii la haystay ama in selection la samayn karo kor loo qaadi karo nooc fiican oo dhira ay wanaagsan lala imaan karo iyadoo laga hidda raacinayo geedkii lagu yaqaan sifooyinka wanaagsan hal xiraalahaas oo in muddo taagnaa ayaa waxa caalamka ku soo biiray fikradda ah in uu qaato Mendel conceptiga cilmigan the study of genetics shaqadeedu waxa soo bilaabay waliba modern genetics ka loo yaqaan casriga ah ee aan hadda ku noolnahay saynisyahan u dhashay dalka Austria la yaqaan waddankani haddeertaan Czech Republic ama Czechoslovakia ahaa wadaad baadari ah ee jooga meel kaniisad ama macbad Austrian monk ma aha daanyeer ma waa monk waa xerowga ama macbadka sheekha baadariga jooga ee la oran jiray magaciisa Gregor Johann Mendel balse ku magac dheer Mendel ayaa waxaan dhihi karnaa inuu yahay buddigihii cilmiga genetics waxaan loo yaqaanaa father of genetics waxa uu noolaa Mendel taariikhdaasi u dhaxaysa 1822 xilligii dhalashadiisa ilaa 1884 ayuu noolaa waxa uu ahaa markii hore macallin maadooyinka physics-ka iyo xisaabta macallin kaalmeeya ah ee ka dhiga dugsiyada hoose balse markiisii hore kuma uusan fiicneen barashada cilmiga sayniska laakiin waxa uu la soo baxay maskax saynisyahan oo waxa ka soo muuqatay su'aal inuu isweydiiyo geedka la yiraahdo atarka aynu naqaano garden bee ama magaciisa sayniska la yiraahdo Pisum sativum waa the genus name sativum waa species name xeerkii baan raacinay oo maadaama computer aan ku qorayno waxaan ka dhignay italics wuxuu la soo baxay maskaxda inuu baaro u yiraahdo noocyadan kala jaadka ah ee kala duwan ee geedkani atarka maxay u yeelanaysaa mid dheer mid gaaban barbakala flower midabkiisu yahay basali mid red ah white stem dheer jirid gaaban iniin qobkeeda budhkeeda uu yahay mid jactadan mid smooth waxaas sifooyinkaas wuxuu damcay inuu wax ka sheego haddaba fikradda waxay ku dhalatay inuu fasiro maxay ilmuhu uga hidda raacaan waalidkood maxaana mas'uul ka ah conceptigaas ayaynu cashirkeena ka bilaabeynaa sawirkaas waxaa inoogu muuqdo saynisyahankii Gregor Mendel halka dhinaca kale nooga muuqdo geedka lagu sameyn doono tijaabada ee la yiraahdo bee garden oo magaciisa sayniskuna yahay Pisum sativum afka Soomaaliga ku noqonayo geedka atarka halka carabiga la yiraahdo shajaratu bazala geedkaasi Mendel waxa geedka uu investigate ku sameeyay isagoo qoraya astaamaha characteristics-ka la iska hidda raacayo haddaba muxuu ahaa shaqooyinku qabtay Mendel concept of heredity conceptiga oo nasiiyay fikradii guud ee barashada cilmiga hidaha ee saynisyahanka weynaa ee Gregor Mendel wuxuu yiri inheritance-gu in la iska hidda raaco oo sifo ay ka gudubto waalidka ayna u gudubto dhasha caruurta faca offspring-ka is determined by waxa go'aamiya factors halkaas aad aan iskula socono xilligaasi Mendel uu sheegayo fikradani ma jirin genes lama aqoon as well as DNA lama aqoon dib ayaa laga soo ikhtiraacay oo la ogaaday maadaama isagu af Jarmal isticmaalay oo deegaanadaas looga hadlay Jarmal wuxuu isticmaalay kelmad makmal la yiraahdo wuxuu isticmaalay ereyga makmal or factor Mendel muxuu yiri
sababtoo aan muusan garanayn genus oo xilligaasi lama ikhtiraacin ilaa 1909 ayaa la ogaaday in uu jiro genus la yiraahdo waxyaabaha hidaha qaadayo hidisidayaasha ee laga dhaxelayo DNA-da wuxuu yiri marka waxaa go'aamiya sifada inay ka gudubto waalidka una gudubto dhasheeda from generation inay ka gudubto to generation factors are mas'uulka these factors today maanta known as waxaynu u naqaanaa genus not genus maaha genus waa duul tani waa genus hidasidayaal conceptiga guud marka sidoo ku helay sidoo Mendel ku gaaray fikradda ah oo la garan waayo why ay ilmuhu u ekaadaan resemble to their parents waxa uu ku gaaray tijaabooyin badan oo uu sameeyay muddo 8 sano ah ay u soo baxday in ay go'aamiyaan faktaro in hiddu ay jiil ka gudubto tafiir farac ay ka gudubto jiilkana ay u gudubto maanta waxaan naqaanaa waxa mas'uul ka ah factorieskaasi genus sidoo ku helay Mendel's first law of heredity xeerka koowaad ee Mendel xeerka koowaad ee Mendel maxaa la yiraahdaa Mendel maxalkaas xeer kaliya ayuu dejiyay ardayo maya waxa uu dejiyay 3 xeer xeerka koowaad oo la yiraahdo law of segregation qaanuunka takoorka ama qaanuunka kala soocidda waxa ku xigay independent assortment iyo codominance saddexdaas xeer ayuu dejiyay annagu waxaynu baranaynaa haddaba marka law of segregation qaanuunka takooridda muxuu dhigayaa qaanuunka takoorka law of segregation wuxuu qorayaa uu leeyahay in astaantu uu yeelanayo astaamaha ay yeelanayaan nooluhu waxaa go'aamiya pair of alleles halkaas aan ku jilciyo pair of alleles maxaa la yiraahdaa waa genus different pair of alleles tusaale waxaan soo qaadanaa casharkan kii ka horeeyay in geedka markii uu fiirinayo dheeraanta wuxuu yiri waxaan u soo qaadanaynaa xarfo genotype ah labadaas tiidha dheer inay noogu taagan tahay tallness dheeraan haddaba waa alleles these two alleles maxay ka samaysan yihiin same genus isku mid ah marka wuxuu yiri waxaa go'aamiya pair of alleles qandiyo lamaana ah kuwaasoo daad separate kala soocmaya or segregate kala tegaya during reproduction marka uu dhacayo taranka reproduction waxaan ka wadnaa during gamete formation marka la sameynayo gamete muxuu noqonayaa male gamete oo kan labka ah oo u naqaano sperm xawada iyo female gamete oo aan u naqaano ovum or egg oo kaxanta marka la sameynayo waxaynu ku soo qaadanay reproductionka iyo cell divisionka qaybsan unugeedka marka uu dhacayo meiosiska in loo kala qaado reduction division uu yahay oo laba loo kala soocay 46 chromosome inay u kala bixi doonaan 23 each warkaani aan soo koobo xeerkaani wuxuu ku leeyahay pair of alleles-kaasi way kala soocmayaan si aan loo meeldayin marka lagu guda jiro during gamete formation xeerkaasi ayuu ku dabaqay waana arkaynaa sida uu noqon doono haddaan hadalka mar kale kugu celiyo xeerkani wuxuu qorayaa naska wuxuu oranayaa in dabeecadaha astaamaha ay ka gudbayeen noolaha una gudbaya kuwa kale ee dhashooda waxaa go'aamiyo pair of alleles qodobkaas aad u qabso kuwaasoo separate kala taga kala takoorma kala soocma during reproduction or during gamete formation markuu dhacayo waayahay sidee noqonaysaa haddaba aynu aragno tijaabadii uu sameeyay ee xeerka uu ku imaaday xeer goorma la dejiyaa waxaan yiri marka hore aragtiya la sameeyaa hypothesis ayaa la qaataa kadib waxa la observation marka koowaad la sameeyaa indhayn urkuurgalid kadib waxa loo soo gudbaa in la sameeyo wax la yiraahdo experiment tijaabada wixii ka dambeeya ka soo baxa ayaa xeer laga dejiyaa Mendel muxuu sameeyay haddaba Mendel's experiment tijaabadiisa maxay ahayd Gregor Mendel waxa uu sameeyay several experiments maadaama muddo 8 sano uu waday shaqadani wuxuu sameeyay tijaabooyin aad u badan isagoo adeegsanaya bee plant geedka atarka la yiraahdo geedkan ma aha geed digireed ma aha waa uu ka duwan yahay waa geed la yiraahdo bazella ama atar afka Soomaaliga ama garden bee lagu yiraahdo afka Ingiriiska ayuu adeegsaday why Mendel selected bee plant waa su'aal malaayinta geed ee xilliga Mendel jirtay
muxuu uga socday geedkan la yiraahdo bee plant geedka atarka geedaha kale muxuu uga socday waa su'aal meesha ku jirta jawaabtu waxay noqonaysaa sida tan marka koowaad easy to cultivate geedkani beerashadiisa ama koriimadiisa si dhakhso ah ayuu ku kori waxa lagu beeran karaa small area meel yar maadaama macbad uu joogo oo meel uu degan yahay macbadka dhul yar ayaad ku beeran kartaa marka labaad beerashadiisana kagama baahanayso wax badan inaad ku bixisid easy cultivate waa qodob uu ku doorto muhiim ah labo qodobka labaad ee Mendel uu ku doorto waxay tahay produce lots of offspring waa tafiirta ama faraca halkii margeedkaasi wuxuu ku dhalayaa wax tiro badan oo iniina oo hadhowna ku noqon doonto geedo wuxuu ku doortay qodobka saddexaad Mendel ay noqonaysaa they can be easily self-pollinated or cross-pollinated geedkani waa geed aqbalaya isfaxlid inuu geedka isfaxlo as well as cross-pollination faxlid gudban oo in geed kale laga soo qaado qaybta labka la keeno geed kale qaybtiisa dhadiga laakiin isu same species ay isku sinjihiin oo isla bee plant ah bee garden marka geedkan wuxuu ku doorbiday wuxuu aqbalayaa laba faxlid isfaxlid ah oo self pollination ah iyo cross pollination faxlid gudban labadaba uu aqbalayaa uu ku doortay geedkaas waayahay they have variety of traits wuxuu kale ku doortay geedkani waxa la helayaa isagoo leh astaamo iyo sifooyin kala duwan kuwaasoo which are easily distinguishable si fudud lagu kala sooci karo oo waa sidee wuxuu helayaa geedka atar dheer sidoo kale geed atar gaaban wuxuu helayaa isagoo purple flowers leh wuxuu helayaa isagoo white flowers red flower leh sidoo kale isagoo ubaxa ka bixinaya axial or terminal isagoo geedka dhinac ka bixinayo ubaxa isagoo kor ka bixinayo isagoo bodka ama qobka ay miraha ku jiraan ay yihiin kuwa jactadan iyo isagoo kuwa smooth oo sifooyinkaas ee toddobada ah ayuu wuxuu u yeeshay in uu u dooran karo haddaan ku celino marka Mendel wuxuu doortay geedka atarka muxuu u doortay easy cultivate si fudud lagu beeran karo produce lots of offspring wax badan inuu soo saarayo in uu aqbalayo labada nooc oo faxlidda ah easily self-pollinate and cross-pollinate sidoo kale inuu leeyahay noocyo badan oo kala duwan uu tijaabooyin ku samayn karo waayahay tijaabada Mendel waxaan niri wuxuu u doortay geedkaas sababuhu ku doortana waa sheegnay aynu ka gudubno ila soco astaamaha toddobada sifo aan sheegaynay waxa kamid ah wuxuu eegayay shape-ka seed-ka iniinta waxay qaabka ay leedahay ma mid markii la taabto smooth aha waa sifo dominant ah oo wax sheeqiso mise waa sifada la sheeqiyo markasta qarsoon ee soo muuqan karto kaliya ratio 1 ku soo muuqan karto oo ah wrinkled mujactadana wuxuu fiiriyay seed color iniinta colorkeeda marka wuxuu fiiriyay shape-ka qaabku yeelanayo markaani colorku fiiriyay iniin yellow ah oo yellowga mar walba wuxuu qariyaa cagaarka mise waa iniin green ah sida sawirka kaaga muuqato sidoo kale wuxuu eegay bud shape bud waa qobka iniinta ee ku jirto qob ayaa la yiraahdaa waa qobka digir ha ahaato qof geed walba ay iniinta gudaheeda inoogu dhex jirto kan kore ee banaanka yaal ayaa la yiraahdaa budka wuxuu eegay shape-kiisa ma mid inflated aha oo gudaha isugu dhexdhacsan mise waa wrinkled isaguna waa mid leh riigo jactadan wuxuu eegay bud colorkiisa isna ma green ba bise waa yellow intaasi sifooyinkaasi wuxuu u soo guday sifada kale ee shanaad ee afaraad oo ah flower color ubaxa midabkiisu ma purple sida kaaga muuqato midabkaasi purple-ka ah mise waa white cadaan wuxuu kaloo eegay flowerka positionka uu ku yaalo stemku ku dul yaala mise caaradu kaga yaala stemka miyo on the stem yahay mise waa tip mise waa letter dhinac stem length geedku mid dheer mise mid gaabana waxaan fahanay Mendel inuu geedkani u doortay uu leeyahay sifooyin kala duwan oo aan hadda sheegnay ah toddobadaas sifana uu ka daraasay the seven traits that Mendel studied waa sida halka had nooga muuqatay as shown in this table waa flower color flower position stem bud shape bud color seed shape seed color waa inaad aad u taqaanid okay experimentigan wadnaaye waxaa jira monohybrid inheritance iyo dihybrid inheritance nagu waxaanu qaadanaynaa inheritance-ga midda ah hal barxanaha ah mono waa hal hybridna waa barxane oo maxaa laga wadaa waxaan eegaynaa kaliya
waxa la iska hidaraacayo hal astaan one trait dheeraan height muxuu noqon karaa tall or short waxaan eegaynaa color muxuu noqon karaa white color or red color only waa one markaas waxaan naqaanaa monohybrid inheritance what's monohybrid inheritance waa maxay waa is the inheritance of one character waa marka la kala raacayo hal astaan hal sifo aan daraasaynayno tusaale monohybrid inheritance-ga ka dhaxeeya homozygous tall kelmaddaasi homozygous waa soo baranay maxaan ku sheegnay arday waxaan ku sheegnay bacramino isku jaada marka aynu dhahno labadaas tii oo tallnesska noogu taagan isku midka ay yihiin waa homozygous dominant or ama homozygous recessive oo shiiqsana ah kana waa shiiqiye wuxuu adeegsaday tall plants geed dhaadheer oo bacramino isku jaada iyo dwarf plant dwarf waa cilinku waxaa la yidhahdaa geedka gaaban qofka gaaban wax walboo gaaban dwarf isagana homozygous ah okay tijaabadiis wuxuu soo qaatay geed dheer oo aan ahayn bacramino isku jaada oo aanan ahayn kala jaad oo u taagan dheeraan iyo mid u taagan gaabni waa yahay maxaan si fiirinaynaa one trait saas daraaddeed waxaan dhahaynaa monohybrid inheritance mendel wuxuu yidhi aynu u qaadanno markaan ka hadlayno maadaama geedkii intaan dhaqaaqno ayna tegi karin beer oo isla daqiiqadan aynu geed intaan beerno markii way noo suurtagelay muddo ay nagu qaadanayso wuu noo fududay wuxuu noogu dejiyey xeer iyo xarfo oo mendel wuxuu adeegsaday xarafka capital letter t in ay ugu taagan tahay tallness dheeraanta small letter xarafka gaaban inay ugu taagan tahay dwarfness oo laga wado shortness gaabni maadaama jinisku aan nidhi waxaa mas-uul ka ah pair of allele mid walba wuxuu noqonayaa labo waa allele for tallness and allele for shortness waayahay kadibna muxuu sameeyey mendel crossku macnaha waxay noogu taagantay kelmaddaasi isu tallaalid oo laga wado geedihii ayuu isku tallaalay halka xayawaanka aan dhihi doonno wuu isku tu'iyey oo mate aan ka adeegsan doonno isagu laakiin mendel xayawaan ma ku sameyn experimentige waxa uu ku sameeyey only plant gaar ahaan geedka aan dhahnay garden bee sidaas ayay u dhacday sida halkaa idinkaga muuqdo haddaan si koobida anigana u qoro haddii u soo qaatay tallness waxaan u naqaanaa p generation waxaa laga wadaa parent generation jiilkii waalidka b wanaan usoo gaabsanaa p generation oo muxuu noo yahay b generationkeenu waa t oo tall plant ah waa maxay waxa kani waa soo baranay xarfaha maxaan u isticmaali jirnay always letters genotype yes genotype-ka waalidka genotype of the parent tt iyo wuxuu ku crossgareeyey crossed homozygous recessive oo short gaabniya phenotype-ka muxuu noqonayaa phenotype-ka wuxuu noqonayaa this one tall aan dhahayna maadaama uu yahay the physical outward appearance muuqaalka dibadda usoo baxayo waa tall dheeraan kanina phenotype-ka waa maxay waa short ama dwarfness labada ere mid kaaratid waa isticmaali kartaa dwarf or short waaya mendel experimentigiisa muxuu ka bilaabay wuxuu noo sheegay xeerka koowaad ee mendel muxuu dhigayay wuxuu dhigayay in la yidhaahdo law of segregation qaanuunka takooridda oo sidee waxaa loo celinayaa marka gameedka u sameynaya mid walba waa la kala saaraya waa la kala soocaya maadaama ay isku mid yihiin inaad soo celiso waa samayn karnaa laakiin waa kooban kartaa sida sawirkaasi kaaga muuqdo hal tii waxaan u kala qaadaynaa gameteska saan loogu wareerin goobaan gelinaynaa kani muxuu inoo caddaynayaa gametkaygu waa maxay gametkaygu wuxuu igu taagan yahay laba tii oo oru kala qaaday this one ama waa qaybta meelkaan u qaadanaynaa waa antharkii ama bowling grainkii ama waxaan u qaadanaynaa ovulkii oo ah femaleka markaan ka hadlayna excelka kanina waxaan dhahaynaa sidoo kale gameteskiisaan u celinaynaa waay
waxaan raacnay xeerkii koowaad ee Mendel oo ah we segregate waynu kala soocinaa waynu kala takoorinaa waaye maxaa xiga then fertilization waa isku bacriminaynaa gametekan T capital waxaan u keenaynaa T small tanina mar kale T-dan ayaan qaadaynaa waxaan u geenaynaa T-daas T small T capital T small mar kasto dominantiga ayaan soo hormarinaynaa recessive-kan dabeysiinaynaa mar kale haddana waxaan qaadanayaa gametekan T for tallness u taagan T-dana u geenaynaa T capital T small mar kale waxaan qaadanaynaa T-dani waxaan u geenaynaa T-da ku xigto T capital T small aynu fiirino falaaraan maxay noogu taagan yihiin fertilization maxaa dhacay bacriminaa dhacday waayahay waxaa noo soo baxay xarfo waxaa noo soo baxay jiil cusub jiilkan waxaan nidhi waa parental genotype this one is parental genotype waa genotype-ka waalidka waa this one kuwa noo soo baxayna maxay noqonayaan filial F1 generation F waxaa laga soo gaabiyey filial oo la macno ah son F1 generation waxaan leenahay waa faci ama jiilkii koowaad tafiirti koowaad generationkii koowaad generation koowaad haddii lagu weydiiyo soo saar hidda muujiyahooda ama hidda tilmaamahooda this one waa genotype F1 genotype waa T capital all waa isku egyihiin for T capital T small iska gaabi anagu uma baahna xarfo la isku dhudhuftee maxaan ka fahnay markii uu sameeyay tijaabadii koowaad Mendel wuxuu ogaaday geedkii dheeraa markii uu ku talaalay geedkii gaabnaa dhashi koowaad farci koowaad u soo baxay phenotype-ka F1 phenotype muxuu noqonayaa phenotype-ka jiilka koowaad all dhammaantood tall plantis waa dhir dhaadheer halkaasuu su'aal iska weydiiyey Mendel wuxuu yidhi labadii geed aan isu talaalay geedna wuu gaabnaa midna wuu dheeraaye jiilkii koowaad iniintii ay dhaleen markii uu beeray dhirtii soo baxday dhammaan waxay noqdeen dhir wada dhaadheer halkaasi miyuu uga haray Mendel may muxuu sameeyey wuxuu u gudbay jiilkii koowaad haddii la isku talaalo iyaguna maxaa ka soo muuqanayo waan wadnaaye jiilkii koowaad maxay noqdeen kani wuxuu ahaa homozygous pure kanina wuxuu ahaa homozygous oo pure laakiin kuwan noo soo baxay maxay noqonayaan heterozygous bacrimine kala jaada oo mid walba waxaa ku jirto T capital oo tallness ah iyo waxaa ku qarsoon recessive ku ah shortness gaabnida haddaba ma soo muuqanaysaa geedkii gaabnaa sifadiisi aynu eegno waxaan isku tu'inaynaa jiilkii koowaad aan waarid ka dhigaynaa T capital T small T capital T small waa maxay ahaayeen bacrimine kala jaada this one waa markaani parenti bay noo noqonayaan F2 generation inay soo baxdaan rabnaa jiilka koowaad aan waarid noqonayo sidii si lamid ah ayaan u kala qaadaynaa xeerka segregation-ka sameynaynaa T-dani gooni baan gamete uga dhigaynaa tan ku xigtana gooni baan gamete uga dhigaynaa tanna sidoo kale maxaan sameeyey raacay xeerkii ahaa way kala qaadmayaan during gamete formation waxa kan noo sawirana waa gametes hooska aan u yeelnay ayaan kuwa kale kaga soo celinaa inuu gamete yahay waxay nooga xiga fertilization aan sameynaynaa T capital iyo waxa soo imaanayo T capital laba T oo capital ah waa pure dominant oo tallness ah waliba dheer kan ku xiga T capital T small kan ku xiga ma dhehaysid T small T capital ma soo hormarinaysid waayo dominantigu shiiqiyaha ayaa laga soo hormariyaa shiiqsanaha waxaan leenahay T capital T small ugu dambeyn T small Mendel waxaa u soo baxday markii uu jiilkii koowaad waarid ka dhigay iyagu isku talaalay markay weynaadeen iniintii ay dhaleen markii uu dhulka beeray mar allaaliya mar kasta uu helo 3 geed oo dheer waxa u soo baxaya mid gaaban xeerkan qaybta monohybrid inheritance-gu saamigeeda waxaa la yiraahdaa 3:1 oo laga wado 3 geed oo dhaadheer 3:1 iyo hal geed oo gaaban 3:1 waxaan halkaani ka fahanay sifadii gaabnidii geedka waaridka ahaa parentiga ahaa in ay soo muuqatay
jiilkii labaad maxaa halkaas inooga soo baxay in hiduhu uu jiil ka gudbo jiilkanina u gudbo maxaa qaadayo these factories oo maanta aan u naqaano genes oo waa maxay halkaani waxaa ku jiray chromosome-kii laga helayay geneska ee wateen waxay ahaayeen gene for dwarfness gaabnida oo maxay f1 u soo bixi waayeen waxaa jirto sifo wax shiiqiso oo ka awood badiso sifada kale waaye aynu u gudubno ayadoo muuqaal ahaan tall iyo short parenting waa ka geed dheer geed gaaban f1 generation marka isu keenay maxay noqdeen dhammaan geedihii soo baxay waxay noqdeen dhaadheer oo maxaa dhacay gaabnidii waa la qariyay all tall plants markii aan f1 generationkii soo qaadnay iyagoo aan parenting ka dhignay parenting oo jiilkii labaad jiilkii koowaad parenting aan ka dhignay iyaguna maxay soo dhaleen f2 generation second filial generationkii labaad oo maxay noqdeen this one waa pure oo tall ah dheeraana labadaana waa heterozygous tall gaabni ku qarsan tahay kan waa pure dwarf oo gaabni ah waxaa noo soo baxay 3 tall and 1 short probability markaan dhahno boqolkiiba saami markaan u celino waxay noqonaysaa dheeraantu boqolkiiba 70 maxaa yeelay waa 3/4 times 100 4 divided by 100 waa 25 times 3 75% halka uu kan kale noqonayo 1/4 times 100 4 waa 25 times 1 waa 25% markii aan ku eegno itmaalka ee lagu helayo geed gaabanna waa boqolkiiba 25 waayahay haddaba example-ka labaad waxaan soo qaadanaynaa waa midka labaadna ardayga soo gabagabeynayna inaad ku fahantaan waxa uu leeyahay sida tan soo socoto geed iniintiisu tahay kalarka iniintiisu yahay seed kalarkiisu yahay green waa cagaar yellowga ayaa mar kasto shiiqiyo greenka seedka cagaaran haddaba laba xaraf u kala qaado abbreviate waxaa ku xarfan u qaadanayna y capital oo noogu taagan yellow seed as well as y small oo noogu taagan green seed adigoo raacayo xeerkii Mendel ku samee marka using adoo isticmaalayda upper letters xarfaas aan ku siiyay oo y capital y small ka shaqee genetic cross ku samee soo saar f1 generation jiilka koowaad mar labaad genotype-ka iyo phenotypic ratio saamiga hidda tilmaamaha iyo hidda muujiyaha jiilka labaadna soo saar waayahay si haddaan ku sameeyno dabcan boxkaas ayaan ka arkaynaa markii aan soo qaadanay labada y oo yellow noogu taagan boxka sida kaaga muuqda eeg parentiga ah iyo y-da greenka ah labada y waa pair of alleles this one waa parental genotype maxaan ku sameynaynaa xeerka waxaan gelinaynaa gametes ayaan u celinaynaa male gamete iyo female gamete pollen grain iyo ovary ayaa u kala labadooda oo xasidayaasha halka bini aadamku aadamuhu uu yahay sperm iyo ovum waa sidii baan sameynaynaa fertilization isku sameynaynaa waa y capital y small kana sidoo kale y capital y small y capital y small y capital y small maxay noo soo baxay y maxay noogu taagnayd capitalka yellow huruudiga ama jaalaha iniinta noo soo muuqanayso waxay noqdeen dhammaan iniin all phenotype markii su'aasha lagu weydiiyay waxa waaye ka shaqee genotypic ratio iyo phenotypic ratio haddaan sameynay f1 generation waxaan ku khasbannahay su'aashana la weydiiyo oo f2 generation inaan soo saarno oo aan f1 generation ka dhigno waarid iyagaan isku tooyno waayahay marka koowaad f1 generation waa ka shaqeynay f2 generation waxay noqonaysaa y small y capital y small y capital y small waxay noo soo baxaya laba y oo capital ah oo u taagan iniin seedkeeda pure ah oo yellow ah sidoo kale mid yellow ah laakiin ay ku qarsoon tahay green iyo iniin yellow ah oo ay ku qarsoon tahay iniin green cagaaran iyo in laba y small ah
oo inoo soo baxday intaas haddaba F1 genotypic ratio markii la weydiiyey waa 1 oo pure ah oo gaar ah ka duwan 2 oo isku nooc ah 1 to 2 to 1 oo isaguna green ah phenotype markii la yiraahdana waa 3 ratio 1 oo sidee ku noqonaysa 3 yellow ah iyo 1 green ah intaas waxay inoogu dhan cashirkeeni labaad exercise-kan ardayga ka soo shaqeeyay muxuu Mendel ku doortay geedka biyo balantiga atarka sidoo kale naska muxuu qorayaa xeerka koowaad ee hidaha Mendel sharaxaad ka bixi halbacriminaha isku talaalka halbacriminaha monohybrid cross sidoo kale haddii ubaxyo cascas lagu talaalo geed ubaxyadiisu yahay caddaan adoo adeegsanaya xarafka R capital ra-weyn ubaxa cas una qaadanaya ubaxa cad W capital ka shaqee adigoo isku talaalaya genetic cross F1 generation ka soo saar sida hadda u soo saareen marka labaadna phenotypic and genotypic ratio F2 generation soo saar waa mahadsantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa inoo cashiradeena dambe